galab wanaagsan saaxiibyal milka soo joogtaan u diyaar garoobo wararkiina galabnimo inaad ka daawatan channelkiina youtube-ka waana galabnimo talaada ah taariikhdu waxay ku beegantahay 3 bisha agoosto sanadka 2022 wararkiina galabnimo qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah jarnaal sadaq john dil ayuu ka badbaaday haddaba sidee wax u dhaceen deegaanka waa deegaano ka mid ah gobolkaasi murug uu ku sugan yahay jarnaalku garan ciidamadiisu la wareegay deegaan lagu magacaabo camaara halkaasoo lasoo sheegay in jarnaalku ku sigtay in al-shabaab ay ku toogtaan maxaa halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale ciidamaha hogaaminaya jeneraal sadaq john oo gacanta ku dhigay horjooga sare al-shabaab uu qaabilsanaa afduubka ajaaniibta gobolkaasi murug ama guud ahaanba deegaanada galmudug dhaqdhaqaaqa militari ee dagaalka halkaasi ka soconaya jeneraal sadaq john oo la badbaadiyey iyo macluumaadyo ka qarsoon oo ku saabsan gobolka murug ayaa warkiina galabnimo aad ku daawan doontaan waxaa kaloo warkiina qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka laabtay go'aankii uu ku doortay guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi guddiga doorashooyinka waa la kala diray gobollada waqooyi haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo waxaa kaloo idin soo gudbin doonaa xildhibaanada Soomaaliland maanta waxay doorteen guddoon cusub mucaaradka uu guuleystay muxaafidka oo laga guuleystay Muuse Biixi oo madaxa ku xanuunaya madaxtooyada Hargeysa dhammaanba xogo ku saabsan wixii Hargeysa maanta ka dhacay laga diiwaangeliyey ayaan idin soo gudbin doonaa liiska ay soo saarayaan qoorqoor iyo guud laabo rajabeel ka dhigi kara farmaajo rajada uu ka qabo xubnaha xildhibaanada ka imaanaya Yurshabeelle Girmudug haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqaas waa idin soo gudbin doonaa iyo liisaska suurtagalka ee xubnaha laga filayay inay ku dhawaaqaan waxaa kaloo qayb ka noqodna wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda doorashooyinka kulamada Muqdisho ka soconaya qodobadaasi kuma kala muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeenna qayb ka noqo saaxiibyaalaha saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe inoo dhig gambareelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino soo dhowaada waxaa ku bilaabi doonaa gobolkaas Mudug intina waa la socotay wararkeena dagaalo culus ayaa wali ka soconaya gobolka Mudug iyadoo dagaaladan uu horkacayo jarnaal sadaq john oo ka mid ah saraakiisha galmudug ee dagaaladaasi qaabilsan jarnaalka ciidamada wato ayaa shalay la wareegay deegaanka la yiraahdo camaara oo gobolkaas Mudug ka tirsan halkaasoo la sheegay ciidamadiisu ay la wareegeen ayna ku sugnaayeen xalay ilaa maanta oo dhan waxaa la sheegay in jarnaalku ka badbaaday shirqool al-shabaab ee rabeer inay ku qaarijiyaan jarnaalka ayaa la sheegay guri uu ku sugnaa al-shabaab ay ku diyaariyeen miinooyin iyo sidoo kale in halkaas aag liif uu saarnaa oo la rabay jarnaalka in lagu qaarijiyo laakiin waxaa la sheegay saraakiisha qaarkood inay u diideen jarnaal sadaq john inuu tago guri ku yaala isla deegaanka ciidamadu ay la wareegeen taasoo keentay in jarnaalku uu ka badbaado shirqoolkii al-shabaab u dhigeen sidoo kale ciidamada dowladda soomaaliya kuwa galmudug oo hogaaminaya jarnaal sadaq john oo magaalada camaare ee gobolkaas mudug la wareegay ayaa isla maanta halkaas waxay ku soo bandhigeen horjooga sare oo ka mid ah al-shabaab kaasoo shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta deegaanada galmudug ninkan ayaa lagu magaca ninkan oo maanta lagu soo bandhigay magaalada camaara ee al-shabaab u qaabilsanaa afduubka dadka ayaa la sheegay in uu ciidamada ammaanka galmudug ay gacanta ku soo dhigeen waxaana lagu magacaabaa abuu xamza waxaana la sheegay in isaga uu afkiisa ka sheegay in al-shabaab uu iskaga baxay laakiin markuu u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta waxaana soo qabtay ciidamada camaara ku sugan oo hogaaminaya jarnaal sadaq john israakiil kale kuwaas oo ku soo bandhigay deegaankan horjeegahan oo lagu magacaabi jiray waa horjeegaha ayaa lagu magacaabi jiray saciid cali ciise waxaana hore loogu eedeeyay inuu ka dambeeyay afduubka ajaanib fara badan oo samafal ahaan ugu yimaaday soomaaliya kuwaas oo u afduubaa al-shabaabna gacanta u geliya Jibriil Saciid ayaa xogtiisa la helay waxa la sheegay in shalay galab ciidamada ay ku qabteen asaga iyo nin kale gaari ay la socdeen magaalada Camaara ee gobolkaas Mudug uuna doonayeen magaalada iskaga sii baxo una u sii gudbo dhanka degmada Xaradheer oo shabaab ay joogaan waxaana ninkan loo haystay inuu ka dambeeyay afduubka laba saraakiil oo Faransiis u dhashay sanadkii 2009 kaasoo laga qafaashay hotelka saxafi ee magaalada Muqdisho xilligii dowladdu ku meel gaarka dowladdu markaasi tabartidu aad u yareeyday oo la ilaalinayay ninkan la qabtay ayaa sidoo kale la sheegay in al-shabaab
وقابلسنا عبدوبك الجانب تعدد بدن وكعبدوب بدي كان كم من الجلم دوق ما عدا سدى عن تقول دجا نين كان حصي يشوا على شجن المليل شيد على الشباب عمارة كوسن عليه إن لو قعد كذا دجال له على كاسي كذا عي ورك يا شجع إن كان صادق كان لبم ركبت بعد الشرقال الشباب يقول دجا وايدوني إن إني كقارئيان جرنال كيان وليك هل الشرقال على الشباب يقول دجا وكبت بعد الربي إني كقارئيان wuxuu raay soo kordhay warkeena dambay ee naga xasuusanaya Raydul Wasaaraha Roble gudiga uu kala diray Soomaaliland doorashadooda wareegi doona hase yeeshee liiska qorqor iyo guud laaba yar markan eegna ee rajada farmaajo uu ka heli karo arimaha doorashooyinka yar markan gudigali doona bilowga doorashada aqalka sare iyo todobaadyada ugu dambeeyay Axmed Madob iyo Cabdul Aziz lafta garan oo durba la arkay bandhigooda waxa sidoo kale la sugayaa in la dahfur loolanka musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya sidoo kale waxa la filayaa in la arko aragtida Axmed Madob wa aragtida la xiriirta qorqor guulaabe iyo saciidani oo shakhsiyaadka dhiman labada liis ee ka soo bixi doona qorqor iyo waliba sidoo kale ala guulaabe ayaa wararka qareenshiga in Rajabeel ay ka dhig karaan farmaajo iyo liiska uu rabo maadaama labadaas maamul badin la sheegay inay ku xoogeyn xubnaha mucaaradka 4 sano tareeq qamis lagu doorto Kismaayo waxay noqdeen kuwa u xeen daabsan farmaajo oo kuwa ka xeen daabsan ama ka baxsan farmaajo marka loo eego xubnaha Kismaayo ka soo baxay laakiin dhinaca kale wixii ka soo baxay Baydhabo ayaa loo sheegay in farmaajo ku bedeshay xubnihii kaga qasaaray Kismaayo talaabooyinka ay qaadeen Axmed Madob lafta garan ayaa la yaab noqotay markii laba dhinac u kala safteen mucaaradka iyo muxaafidka si kastaba siyaasad ahaan hadda waxaa la saadaalinayaa in madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle Cali Guulaabi qorqor liiska musharaxiinta aqalka sare ay soo gudbin doonaan ay wax badan ay kaga duwanaan doonto marka la eego waxa ka dhacay Kismaayo iyo waliba Baydhabo warar weyn channelkan ayaa sheegay in qorqor iyo Guulaabi cadaadis xoog leh ay kala kulmeen Villa Soomaaliya liiska musharaxiinta la rabo in laga reebo senator mucaarad ah laguna beddelo shakhsiyaad cusub ay madaxtooyada raali ka tahay haatan sheeg ma aan wax sahlan in liiska musharaxnimada laga reebo xubnaha cabashada ay ka qabto Villa Soomaaliya sababtoo ah badankood dadka Villa Soomaaliya ay diidan tahay ayaga ayaa ku xoogan deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayaan sida bay waa sida Jowhar iyo sidoo kale dhuso Mareeb senatorada laga soo doortay Galmudug ee laga sugayo in go'aan uu ka gaaro Axmed Qorqor waxa kamid ah gudoomiye ku xigeenka aqalka sare senator Abshir Bukhari Abdi Xasan Awale Qaybdiid Axmed Cabdi waa Cabdi Axmed Dhuxlow Dagdeer senator Yuusuf Geelle Ugaas Jawaahir Axmed Cilmi iyo xubno kale ayaa Villa Soomaaliya soo calaamadeysay xubnaha qorqor loo gudbiyay lagana dalbaday inuu go'aan uu ka gaaro madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaabi ayaa asna laga dhowrayaa haddii liiska uu ka saari doono iyo haddii kaleba xubnaha ay Villa Soomaaliya u gudbisay xubnaha la gudbiyay ee la rabay liiska laga saaro waxaa ka mid ah Alxaaji Muuse Suudi Yarxu Maxamed Amiin Sheekh Cismaan Professor Cismaan Maxamuud Dufle Professor Maxamed Cismaan Faarax iyo Maxamed Xuseen Raage waana lix senator oo Hirshabeelle oo Villa Soomaaliya calaamadeysay kuwaas Guulaabi loo gudbiyay inuu ka saaro haddii qorqor iyo Guulaabi liiska musharaxnimada ka reebaan senatorada farmaajo uu soo bandhigay ayaa la ogeyn halka iyo sida wax noqon doonaan laakiin ma cadda in go'aanada farmaajo ay qaadan doonaan labadan hoggaamiye haddii labadan maamul goboleed ay qaataan aragtida farmaajo ay rabaan senatoradaasi ayaa la sheegayaa inay dhibaato wajihi karaan maadaama senatorada qaarkood ay ku xoogeyn deegaanada doorashooyinka ka dhacaya haddii labada madaxweyne maamul goboleed ay soo celiyaan senatorada aan soo xusinin badankood waxay tusaale u noqon doontaa in damici farmaajo ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay meel dhexe ku idlaa doonto inkastoo xildhibaanada aqalka sare ay laga soo dooranay Galmudug iyo Hirshabeelle ay marka la isku geeyay ay 16 haddana wax badan kama bedeli karaan doorashada madaxweynaha haddana go'aanka qorqor iyo Guulaabi ayaa waxaa si iftiimin kara sida maamulada ay noqon karaan iyo go'aankooda xildhibaanada golaha shacabka madaxweyne farmaajo ayaa gacanta ku haya oo la filaya in inta badan uu helo taageerayaashiisa uu ka dhigo xildhibaano laakiin waxa uu ka dhigi karaa kaliya kuwa ka imaanaya Koonfur Galbeed iyo gobolada Waqooyi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Cadiis lafta garan ayaa sabtidii soo saaray liis shan xubnood oo musharaxiinta aqalka sare isaga oo fuliyay dhammaan dalabkii farmaajo
waagaaga xarimaad doorashooyinka ka sii kaga gudbinaa ra-iisul wasaaraha sheekaysa intaan eegin maxaa maanta hargeysa ka dhacay hargeysa iyo sheekooyinkan ayaa ciina eegi doonaa xildhibaanada soomaaliland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub iyadoo weliba mucaaradkase ay ku guuleysteen kuraasta ugu waaweyn xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soomaaliland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday hargeysa doorashadan oo ahayd mid xiise leh ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah yaasiin xaaji maxamuud faratoon iyo cabdirasaaq khaliif axmed faratoon ayaa matalaya xisbiga muxaafidka ee kulmiye halka cabdirasaaq uu ka socday xisbiga mucaaradka wadanina ayna guushu ay raacday guddoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliland ayaa shaaciyay natiijadan waxa uu sheegay in cabdirasaaq khaliif waxa uu helay 42 cod halka yaasiin maxamuud faratoon uu ku guuleystay 39 cod waxaana sidaas guddoonka golaha wakiilada ku guuleystay xisbiga wadani oo mucaaradka cabdirasaaq khaliif ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay soomaaliland wuxuuna laba jir uu soo noqday wasiir xilligii siilaaya isaga oo sidoo kale xisbiga wadani ku biiray 2015 sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ku guuleystay saciid mire faarax oo matalaya xisbiga mucaaradka ucud wuxuuna helay 41 cod halka musharaxa la tartamayay cumar jaamac cusna uu helay 40 cod guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa sidoo kale kusoo baxay cali xaamud jibriil oo isna matalaya xisbiga ucud islamarkaana waxa uu helay 43 cod cabdinaasir yuusuf goodax ayaa la tartamaya 38 cod helay doorashadan ayaa ahayd mid la wada sugayay waxaana ku guuleystay xisbiga mucaaradka ee wadani oo hoggaanka golaha wakiilada kala wareegay xisbiga kulmiye waa kuma cabdirasaaq khaliif cabdirasaaq khaliif axmed waxa uu ku dhashay magaalada laascaanood sanadkii 1967 waxbarashada hoose ayuuna kusoo qaatay magaaladaasi halka waxbarashihiisii sare ee uu kusoo qaatay koonfurta soomaaliya wuxuuna kasoo shaqeeyay hay-ado kala duwan waxaana sidoo kale la sheegay in uu khibrad waayo aragnimo waxbarashaah uu soo qaatay xukuumaddii ugu horreysay siilaayo ayuuna kasoo shaqeeyay 2010 oo wasaaradda waxbarashada ganacsiga iyo weliba dalxiiska ayuu soo qabtay halka 2013-kiina bishii 7-aad laga dhigay wasiirka howlaha guud ee guriyeynta soomaaliland sanadkii 2015-kiina waxa uu noqday wasiiro iska casili xukuumaddii siilaayo waqtigaasi 2016-kiina waxa uu noqday xogeyaha maaliyadda xisbiga wadani halka 2018-kiina uu noqday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani maantase guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa loo doortay ugu dambeyna ra-iisul wasaare Rable waxa uu kala diray guddigii doorashooyinka kadib kulankii degdega xafiiskiisa uu ku qaabilay isagoo sheegay in guud ahaanba xukuumadda ama xafiiskiisa uu go-aan uu ka gaarayo ra-iisul wasaare Rable ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiyada ka kala socday labada garab ee mahdi guuleedee cabdi xaashi ugu dambeynna waxa uu sheegay in xal laga gaaray arrintan waa kan Rable oo ka hadlaya iyo kala dirka uu kala diray guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi iyo sida loo xalliyay khilaafkii ka taagnaa halkaas oo xafiiskiisa waqti badan ku qaatay waxaad tihiin guddi doorasho oo madax bannaan kana madax bannaan siyaasad iyo shaksiyaad musharaxiina soomaa waxaan dekretadinka ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad qof kasta oo siyaasad ku jiro qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin sida uu qabo habraac doorashada waxaa laydinka doonayaa in aad waajibaadkiina aad u gudatataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada mas-uuliyad ayaa idin saaran kan hadda xildhibaanka ah ama sanatoorka ah iyo mid ka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya labadaba inaa usii naataan aa la rabaa macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaasidan saaka idaacadda ka dhagaysanaya soo maahan in la maqlo waa mamnuuc maadaama aad dekretadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idiin aqoonsaday inaad tihiin guddiga siid ee soomaaliland waxaan idin xasuusinayaa horena idinkugu sheegay inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wada tashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka nidaamka doorashada guddoomka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021 sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go-aan gaaraysaan inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada wixii caqabad ah
ee aad la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra'iisul wasaaraha oo ah hoggaamiyaha doorashada dalka ra'iisul wasaaraha masuulka sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan sida aan dhowr jeer ku soo celiyey oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah ma sheegan kartaan garab siyaasadeed aan nahay garab A garab B garab C waa inaad ka fogaataan waa inaad dhexdhexaad ahaataan haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B mid raba ahaad ay isku doortaan wax la yidhaah ma jiraan doorashadaas waxba kama jiraan saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada fiit waqtiga ku habboon oo laisku afgarto soo war cad maaha waa mahadsantihin waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii dareeyaa caqabadaha way badan yihiin mid maanta bilaabanaysa maahan waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto mar kasta caqabad way jiraysaa middiinnana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud kuwa ka adag ayaa idin soo mari doono marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga fiit uu hogaaminayo guddoomiye cerro wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo anigana waa joogaa xafiiskaygana wuu joogaa guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo korka ilaalinaya laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya guddiga fiit oo uu hogaaminayo guddoomiye cerro wax kastoo ku saabsan tasiilaadkeeda habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda amnigeeda waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan anigana aan diyaar u ahay inaa waxaasoo dhan idiin fududeeyo hadday tahay amniga goobta doorashada ay ka dhacayso waqtiga ay dhacayso doorashada senatorada doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la gaaro